aan idiin soo qaban doonaa gabay gabayadeeda aan ugu jeclahay gudoomiye, waxaan soo qabanayaa gabaygii gabal dhacay. Gabaygan gabal dhacay waxaa iskaga hadlayaa aniga nafteyda oo keliya. Waxaan u tiriyey raggan wada shaqayn jirnay markaan hal abuurka ku cusbaa, oo markaan dhowr jeer wax sameeyey, yidhinio wiil yar baa tahay, waxna ma samaysay, laba jeer baa ilaahay isugu kaa beegaye, buraanburka nagala seexo. Marka inaan wax tiriyaan gabaygaa istusayey, waxaana ku bilaabayey sida tan: gabal dhacay habeenkoo gam yidhi oo iswada gaadhay, gudcur galay daruur gaadhan oo gebi madoobaatay, goonyaha irkoo horay oo gabax la shuuxaayo, kufaacada dabayshoo gambiyangeliga oo fuuriyey, gaaliya islaam halqigoo gaar u kala seexday, kuuraha albaas iyo habeen gebi ahaantiiba gaatama shabeel iyo libaax gaariyaana. Gabal dhacay waa qoraxdoo dhacday, waan garanaynaa habeenkoo gam yidhi waa isagoo dhammaaday oo iswada gaadhay, gudcur galay haddana iyadoo qoraxdii sii dhacday, gudcurna ku beegantay, gudcur galay daruur gaadhan oo gebi madoobaatay haddana, goonyaha irkoo horay oo gabax la shuuxaayo. Waa roobka dhibaha yar ee dhowrka saacadoodda ah, xoolaha iyo dadkaba naftu ka qaadaa markaa looma baxo, goonyaha irkoo horay oo gabax la shuuxaayo, kufaacada dabayshoo gambiyangeliga oo fuliyey. Dabayshu markay dhacayso, ninku markuu guuraynayo u heshidaa, ma dareemo haddii cadow soo weerarayo wuxuu ku warhelaa nabarka, haddii bahal soo weerarayana qabashadu ku warhelaa, markaa ma dareemo si xorriyad loo socdaa. Markay dabayshu socoto wuxuu heshidaa foorida galoolka, laakiinse markaysan dabayshu soconin, saantaada kuusan qadhaysaa, baalaldaymood meel shimbir yaroo meel ka duusha waad ka cararaysaa. Markaa gufaacada dabayshoo gambiyangeliga oo fuuriyey, gaaliya islaam halqigoo gaar u kala seexday, guuraha albaas iyo habeen gebi ahaantiiba gaatama shabeel iyo libaax gaariyaanahay. Dusha gaban yar baa laymateli, waan se gaabnahay, mar haddaan golaha joogsadoon gabayga sheegsheego amba aan gantaalaha rakiba way iska godolmaane, afaree nin laba goryaray gabadhi sheegtaa. Nimankii baan leeyahy, maxaad gabayga igu diidatiin? Dee laba nin laba jeer meelaha afaree ka tiriya, gabadhu yidhahda ninkaas waa waali. Afarii nin laba goor yaray gabadhay sheegtaa, ee gacan webi ku yaalayay badweyn gurooda maugu saaray, goor yaalla ilma uga daray ganafna ma u yeelay, afartaa war lama gaaxiyo, gudubka maugu tuuray ma guddoonshay, maansadu rag bay godob ka yeeshaa, aqal gibilay gaaf la isku yimi, golol la waageeray, afaraali gelinkaa horu gabiga sheegtaa. Ninka laba xiniyoodoo dheeraada wata markaasuu hadlaa, afaraale gelinkaa horu gabiga sheegtaa, ee guurtida waxay miirantaa goor dambeedada, gad la soo hay seetada gundaha gibisha awr baa leh, korof loo cidaadiya hadhuubina gobaad baa leh, gallad iyo abaal laysku gudo geesi inanaale, wax ma garato goor iyo alliil gucur nin liitaale, gacan qabasho aan gudab lahayn gobi iyo fiic baa leh, gigta waranka goob lays hantiyey, adiga oo gaabshay gantaalaha dushaadaa qirxiya cadow ku soo gaadhay, go-oshada iyo daymada hareer garab la-aantaale, godho socodka goor iyo alliil gaban la-aantaale, gaajiya haraad aan go-ayn gunyo xumi baa leh, garab ooda goodhiya dabkeed gogosho oo taalla, adigoo halkaa ku gamaa gabadh la-aantaa leh. Eregan goodho saddex meelooda lagu kulmaa jirtay, gola weeye, gola waa marka geelu fara badan yahay ama dhallinyar badan ay waddo ama geelu xaafadu dhow yahay baa la yihahdaa, golaha geela waa lagu caana caba, dabkaa laga shitaa, waa lagu caweeyaa. Markuu geelu yar yahay oo hal nin wado oo xaafadana ka fog yahay oo keligii yahay, geelu uusan irmaanayn, goodha la yidhaahdaa, ninkaa looma soo caano doonto, looma soo caweys doonto, dab yar buu iska shitaa, halkaasuu iskaga seexdaa. Markuu ninku guursadana meesha loogu caweeyo ardaa baa layhahda gurigu dhow, waa saddexdaa goleyn lahayn oo lagu caweeyo. Marka waxaan garab ooda goodhiya dabkeed gogosho oo taalla, adigoo halkaa ku gamaa gabadh la-aantaa leh, gigta sacafka guurowga iyo gabanna heesaaya, gashaantima lasoo miray iyo gurungurcoodkaa leh, gar la waabay geed loola baxay guurti odayaa leh, aqal gibiloo geesaha sharaxan gaaf la dhigay baa leh, geeraar la sheegaya maansana golo la joogaa leh, gacan webi ku yaal iyo badweyn gurooda ma u saaray, goor iyo alleel ma uga daray, ganafna ma u yeelay, afartaa war lama gaaxiye, gudubka ma u tuuray, ma guddoonshay, maansadu rag bay godob ka yeeshaa. Marka beri 2007 ahaa gabaygaasi, 2008 maran waqooyiga tegeen aroos tegey, baan idhi caawa waan gabaya anigoo food yari ii jaran tahay oo surwaal yaro dhuuban wata, taasaan meeshaan joogana waa badii, waa laygu qosla, waxaa la yidhi afti reer magaalka miyuu gabyaa. Markaasaan oo waayo reer magaalka maxaa u diiday inuu gabyo, maxaa u diiday inuu reer magaalku gabyo. Markaasaa la yidhi war macquul maahe, dee waan buraanbur yaa dhe. Markaasaan haddaan gebi waayo heedhe, hooyaday nin may dhalin, adu waa faanayanna. Habeenkii baan go-aan qaato, maxaad tirisaayo, waa isweydiiyo. Markaasaan war gabaygii gabal dhacay ee fiicnaa, haddaad xoogaa ku darto
gabay kale aroosana aad tiriso golaha waad qabsanaysaa markaad lix daqiiqo toddoba daqiiqo taagnaato oo weliba dee aad ku luuqaynayso aad saarayso siiqa wax leyaad waa lagu laxamaynayaa aad saarayso golaha waad qabsanaysaa nimanka reer magaal adoo u hiilinaya meel iska saar caawa waxaan ku daray markaa qayb dambeoon arooska kaga hadlaya gabayga annagoo galbeedkaa jirna iyo godaha sii jeeda annagoo gobaad noo dhasho gorayna maalayna ayuunba warkaagu guurayaa noo gadaaliyimi tu yaroo naasku gamurmay oo dirac ku gaashaaman oo timihii gijiso gunuday baarkooda unbay tiri gaaf iyo caruus baa la tegay gaabis baa tahay unbaan idhi xaggee laga gingamay waa isganayaa unbay tiri xidhkii gaagaabnaa ee gubantaa weeyaana markaan geedii soo ururiyeen goob iskugu keenay gobolkii markuu dhacay angeeyey xeradiisa qorofqaadka caanaha ma sugin qorof dhiggiisiiye intaan guntiga soo gaabiyaan soo gadoodiyey markaasaan sidii goodir diday gooyey fadalkii waxaan soo gableeyeba haddaan soo gadaal dhacay haddaan gurada soo joogsadiye gaafka reer kale oo aan indhaha gaar kuula helay gilcida wiilkii gacantaada ii dhiib ilaah guusha kuu qabeeye adna gabadhii uu guursaday joogta garabkiisa geeda baxay isgaadh iyo caleen gebi ka laalaada oo aan guunyo lagu foofinayn idina gaadhaynin ayuunbaad gadoodii tahay gini maxaad sheegtay